بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وبعد وحنا سكوبن اوغو هادلينا كحسب اهان ارين اوغوب كو اه حنانكا ان يا هيبدا كرسوركا دلك او ليهي وحا بره بلشدو خوغ لوغا فالوداي فول خمو يو بوغ يا نبر وين او كو دحداي كرسوركا جمهوريه سومااليلان اون بيديني هايد مدح بنان او دحدحادو اه حسابتا سياسادا اي كو هردمايا حناشدو هوغانكا سري دلك ان حلكن waxa ka muuqda garsoorayaal ka tirsan waaxda garsoorka dalka kana hawl gala aan gabiley iyo gobolka maroodi aan kana hawl gala gabiley iyo hargeysa oo ka tirsan gobolka maroodi jeex garsoorayaashaasi waa garsoorayaal umada dhex u ah masuuliyad qaran saaran tahay aan haybadii garsoorka huwan waxay si toos ah saasawrada ku arkaysaa ay ku jeeni qaaran yihiin xisbiga kulmiye loogadiisa waxaana ugu ololeynayaan deegaanada kamid ah deegaanada galbeedka marka laga hadlayo xeerka nidaamka garsoorka xeer number 24 2003 qodobkiisa afarida labaatanaad firqadiisa afaraad waxay sheegaysaa garsooraha ku kaca waxyaabaha ay kamidka tahay eexda musuqa qabyaaladda kumilanka siyaasadda u ololeynta axsaabta in guddida cadaaladdu fadhi wada jira intay ka yeelato xilka ay ka qaadayso xeerka ururada xeer number 14 2011 qodobkiisa 4-iyo-tobnaad wuxuu sheegayaa cidday ka reeban tahay inay siyaasadda ku milmaan waxa weeyaan waa booliska waxa weeyaan garsoorka waxa weeyaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee asluubta militariga waxa weeyaan maxaa tahay shaqaalaha dowladda intaasiba waa ka mamnuuco heerkaasina wuxuu ka mamnuucayaa inay siyaasadda ku milmaan oy galaan sidoo kale xeerka sidoo kale dastuurka qaranku garsoorka wuxuu ka dhigay hay-ad dhexdhexaad oo awoodda fulineed iyo awoodda xeer dejin mar kastaba marjac u ah sharatoola guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo saaray go-aankaas uu leeyahay waa digniin waxaan uga digaynaa garsoorayaasha dalka inaana ku milmin siyaasadda waa khala sharciya guddoomiyaha maxkamadda sare u galay waa ciqaab ay tahay in lagula xisaabtamo ku gafay xeerarkii dalka iyo dastuurkii iyo haybaddii maxkamadda sare ay lahayd maanu filaynin maanta oo lixdan cisho wax ka yiri doorashada ka hadhay inuu go-aanka noocani soo baxo garsoore kaste oo maxkamad ka hawlgala waxa ka reeban oo shaqada uu ku waayayo iyo wuxuu ku shafran yahay ee shaqadiisa sare loogu qaadayba waxa sheegaya xeerka nidaamka garsoorka waxaanu filaynaa guddida cadaaladdu intay fadhiisato in go-aan rasmiya laga soo saaro garsoorayaasha falkaa ku kacay xilka laga qaado wax la aqbali karayo iyo wax la yeeli karaya maaha hal sentenis intuu waraaqdaa ku soo qoray guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo qaadil qudaagii dalka ah inuu yidhaahdo waa digniin waxaanu filaynaa wax waxaa ka fay sharcigu wuxuu reebayaa ka islaamka iyo ka qaanuunka dunida hadda lagu dhaqmaabaa inaanu garsooruhu xitaa hadiyad qaadan karin oo cidda hadiyad u keenta aanu ka aqbali karin ku tumashada sharciga dalka waxaan isu lahaa in isagaa dabar u ah oo marjici loo noqonayo qabanaya laakiin tanna waxa weeyaan aqoondarro sharci baa haysa odhan maayo oo nin macalinkaygii aniga laakiin dee waa bareed iyo ku dhac la-aan ilaalinta haybadda garsoorka guddoomiye waxaa lagaaga fadhiyaa dadka ficilkaa ku kacay ee xeerarkii dalka ku tuntay ee dastuurkii ixtiraami waayey ee maxkamadda sare ixtiraami waayey ee garsoorka haybaddiisii dubiyey inaad tallaabo sharciga waafaqsan adigii guddidooda cadaaladdu ka qaadaan waxaana la naqbalahaa oo la nasmacahaa waxaanu aqbalaynayo waxaanu yeelina xisbi ahaan maaha sharcan wa cilman wax kaa soconayna maaha haddiise ay ku sii socotaana oo go-aanaad ku qaadan weydana go-aan rasmiya ayaa hanaankaaga garsoor
dalka aad ku hogaamiso xisbigu kaa soo saari doona, waxaana kaa soo saari doona hogaanka xisbiga. Intaa waxaa kaga baxayaa maxkamadda sare iyo nidaamkeeda, waxaa kaga baxayaa garsoorayaasha sharciga ahayd inay dalka ku ilaaliyaan oo dadka ay ugu adeegaan iyagu ku tuntay. Dalku inuu baaba yahay oo hay-adihiisa dowliga xukuumadda kulmiye xisbigeedu ay ku tunteen oo sharciga aan la ilaalinayn oo doorasho xasaasiya la gelayo nidaamka dalku uu ku dhaqmayo ee sharci aan la ixtiraamayn waxa daliil u ah. Xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu sheegayaa, xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu sheegayaa qodobkiisa lixaad, marka shaqaalaha dowladeed laga hadlayo cidda ugu sarreysa inay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka howlgala yihiin. Agaasime kaste oo wasaarad ka howlgala shaqaalaha dowladda si falsafan liisku ku jira, agaasimayaasha guud sanadkii u dambeeyey waxay caadaysteen oo caddaysteen kumilanka siyaasadda dalka, waxayna si fagaaro ah ugu ololeeyaan xisbiga kulmiya. Ninka bartaad ku arkaysaan waa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, inaanu dalka sharci ka shaqaynaynin oo sharciga dalka ku ilaalinaysa aanu anagu weli alanka arkaynin ayay daliil u tahay. Waana shaqaale dowladeed, waxaanu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga kulmiya, wax ku kallifaya iyo wuxu geeya toona lama garan karo iyadoo wasaaradahoodu baylaha yihiin. Cidda wasaarad marka laga hadlay ka shaqaysana waa agaasimaha guud. Bartan waxaan isagana ka muuqdaa waa shaqaale dowladeed, waa afhayeenka wasaaradda duulista, waa afhayeenka wasaaradda howlaha guud oo sidaa ugu duulaya calankii kulmiye, waa ayandirooyinka iyo sharciga saa loogu tumanaya. Halkan waxaa ka muuqdaa agaasimaha guud ee beeraha, waad wada garanaysaa, wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga kulmiye, wuxuuna joogaa xaflad kulmiye leh, waxaanu fagaarayaasha uga ololayaa xisbiga kulmiye. Waana shaqaale dowladeed. Halkan waxaad ku arkaysaan agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, anigaa bartanka ku jira, wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga kulmiye, waxaanu si toosa 24 saacadood ugu ololayaa iyadoo wasaaradahoogu baylaha yihiin xisbiga kulmiye. Xeerka shaqaalaha waynu sheegnay, cidda shaqaalaha dalka ka mas-uulka yihiin waa madaxweynaha qaranka, wuxuu egmaday hay-adda shaqaalaha. Madaxweynuhu qowl iyo qoraal wuxuu ku caddeeyey shaqaalaha dowladdu inaanay xisaabta iyo siyaasadda dalka aynu ku milmi karayn, bay enemies aynu u geli karayn, ayna ugu lug yeelan karayn. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u soo jeedinnaa ka xisbi ahaan fulinta awaamirada madaxweynaha qowl iyo qoraalkaba leh iyo ku ilaalinta sharciga uu ku ilaalinayo nimanka agaasimayaasha ah ee caadaystay inay 24 saacadoodba u ololayaan xisbiga kulmiye. Waxaanu soo bandhigaynaa wiigan xiga, waxaan soo bandhigaynaa shirka jaraa'id ee shirkan noogu xiga liiska isuduwayaasha gobollada, liiska shaqaalaha dowladda oo toos ugu dhex milmay siyaasaddii dalka, gaar ahaan u ololayaal ama kambeynaro xisbiga kulmiye isku bedelay. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxaan leenahay taariikhdaada ilaasho, nin dhalinyara baa tahay, in badan waxba maanu oran, waxna ku oran mayno, laakiin badbaadinta sharaftaadu waxay ku xidhan tahay ku dabaqa hay-adda aad u dhaaratay kitaabka gacanta aad u saartay inaad ku ilaaliso dadka nooca ugu tumanaya sharafta hay-adda shaqaalaha. Waxay bahdileen sharaftii hay-adda shaqaalaha, waxay bahdileen xeerkii shaqaalaha, waxay bahdileen hay-adihii dowliga ahaa. Haddaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi weydana, waxaan u arkaynaa dhaartii ummadaadu martay iyo mas-uuliyaddii ku saarnayd midnaba inaanaysan fulin. Waxaan ku gabagabaynayaa oo ku soo koobayaa, waxaan idinla wadaagi doonaa gudoomiyeyaal, hay-ado madax bannaan oo dowladeed oo u ololeynaya xisbiga kulmiye, waxaan idinla wadaagi doonaa shaqaale dowladeed, waxaan idinla wadaagi doonaa isuduwayaal gobol. Intaasoo dhanna waxaan u geynaynaa hay-adda shaqaalaha, haddii tallaabo sharciga waafaqsan ka qaaban weydo oo ka qaadi weydana, go'aamo adag oo ku saabsan hay-adda shaqaale iyo maxkamadda sare ayaa naga soo bixi doona wabillaahi towfiiq.